بسم الله الرحمن الرحيم. مركو روحان ربا إنان أمهد نقو ريز الوزارها صوماليا مدن حس على خيره وكسو يري حضل ددك صوماليا دكو فرحان قارهان انت الدنيسة أرمها سياسة ده أو أه دل كان إنا يكرد عضو دورشة وقت تقلوغو تلقلي وين السببي ريز الوزاره أو وحو دهي وحاكو جرت الدقناشة سياسة ده أسال أهان مركي بني آدمو أو قرتي قرشة أو وياشة قرشة سياسة ده إن دورشة لقبته وجدد وين اللي وحق الجناة وحي هاد دقنا شو سياسة ذات مركا أرن كاس ورئيس وزراء وحلا كل واقعي وأرن في عن وأن أوهم بلينا دور شنا وحلاجو تلاجلي إن أي كل عضو وقت جلوجو تلاجلي سلوه له حسلوري سياسة ذات سومالي أنا مركا أدفيرسيد لبعض كسرنا الصوت عفي إن كستو أو أن ويلد لسن دولة دي أن ربناي أو دلك سومالي هنا لهات يدك يدلك وأديكتو حدنا قرئيس ويبكا siyaasadda Soomaaliya wuxuu abuuray deganaansho siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeed oo kala firdhay inay si tartiib tartiib ah isugu soo laabtaan arrinkaas marka markasta oo aan doorasho waqtiga lagu talagalay aan qabano waxaan sameeyneynaa political progress ama horumar siyaasadeed isfaham siyaasadeed isu soo dhawaansho iyo xubnihii dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo kala go'ay inay dib isu qabsadaan Soomaaliya waa sida laf jabto kale laftuna haday jabto hadii la isaaro waqti bay qaadataa inay laftu sidii ay ku soo laabato dabcan hadii ay doorasho dhacayso waa ku sheegay waxa loo baahan yahay ra'iisul wasaaruhuna waa sheegay waa dadka oo saamilida siyaasadda waa naqaana waa afarta xafiis oo aan ku sheegay xafiiska madaxweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha ama golaha shacabiga iyo aqalka sare dabcan markaan leeyahay golaha aqalka sare iyo leeyahay golaha shacabiga xil dhibaanada iyo waxaan u jeedaa senatorada u jeedaa oo macnaha dhinac ah oo dawladdi dhaxa ah waa inay qaybtooda qaataan qaybtan oo sharci dejinta oo aqalka sare iyo golaha shacabiga waxa laga rabaa inay baas gareeyaan oo ay fududeeyaan wax alla wixii qawaaniina oo hawshaas la xiriir dhinaca kaleeto hay'addan fulinta oo xafiiska madaxweynaha uu yahay iyo xafiiska ra'iisul wasaarahaane dhinacooda waxa laga rabaa waxyaabihii facilitieska hayo ama ammaankii iyo transportationkii iyo dadka inay isu keenaan bring together inay abaabul siyaasadeed ay galaan oo dadka ay mideeyaan xagga aragtidooda iyo ficilkoodana ayagana dhinacaasa looga baahan yahay waxa kaleeto oo loo baahan yahay soomaaliya oo muhiim ah haddaanay ka qayb gelin ayna wax socona aysan jirin maamul goboleedyada ma dabcan waxaa jirta haddii la sameeyo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan haddii la sameeyo haddii golaha shacbigu uu baasgareeyey ama uu gudbiyey sharcigii doorashada wixii ka dhimanay oo dhammaystiran hadda guddi loo magacaabo oo ay ka shaqaynayaan meesha waxaa taalla maxaa looga baahan yahay maamul goboleedyada maamul goboleedyada waxaa looga baahan yahay dowladda dhexe ee federaalka ayaa waxaysan gacanta ku hayn dalka ama waxa la dhaho territory integrity of Somalia oo waxaan ognaa Soomaaliya waa waddan kala go'go'an oo siyaasad ahaan kala daadsan oo waa ogtahay hadda balcad wixii ka dhacay durrada u jeeday afguuyay waddadii la dhisi la'yahay marka xoogga siyaasadeed iyo maamul goboleedyada ee dalka qiimihiisa kala duwan mas-uulka ka ah marka roolkooda ayay qaadanayaan roolkaasoo ah inay buuxiyaan shaqadii ay qaban lahayd dowladda dhexe oo aanay qaban karin dadkaasina waa kaasa waxa kale oo ayagana loo baahan yahay inkastoo aan la dhameystirin xisbigii inkastoo aan la dhameystirin qawaaniintii iyo xeerarkii xisbiyada iyo xisbiyadu sida ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka haddana waa xoog siyaasadeed oo loo baahan yahay in looga gudbo beelnimada sababta waxaan ognahay qaran laguma dhisi karo tartan siyaasadeed oo base u yahay qabiil ama ay beel u tahay marka sababtu waxay tahay qabiilku ma develop garan karo ama ma horumarin karo political agenda ama political philosophy aragti siyaasadeed ama aragti qaran qabiil ma sameeyo waxa sameyn kara waxay tahay waa political party oo national vision leh yani aragti qaran leh marka xisbiyadu waxay daruuri u yihiin inaan ka gudubno aragtida beeleysan oo ku dhisan anaaniyada iyo wax isu quurid la'aanta marka ayagana waxay u baahan yihiin qawaaniinta ay ku shaqeynayaan in la sameeyo dabcan laakiin waa inay rool ka qaataan si ay siyaasadda Soomaaliya u korto oo u noqoto siyaasad mar dhal ah this way oo dadku ay shaki u qabaan arrinkan oo soo boodada ah oo ra'iisul wasaaruhu uu soo tuuray asaga oo aan hordhac u sameyn ayaa wuxuu abuuraa shaki ah in si wax yihiin laakiin si kastaba ahaato ku baaqida iyo fulintu laba kala noqonayaan waa ogtahay dhawaan waxaan sugaynaa golaha shacbiga in la furo bisha lixda meeshaas waxaa laga sugayaa aragti siyaasadeed ayaa la sugayaa dabcan sida uu qabo dastuurku kalfadhiga todobaad ee golaha shacbiga bisha lixda la qaban doono waxaa furi doona madaxweynaha madaxweynaha marka waxaa laga sugayaa inuu khudbadaas ku bixiyo
aragti siyaasadeed iyo dalku meesha u socdo. Dabcan waxaa kaleeto golaha shacabigu waxay gudageli doonaan qodobo ilaa sida oo aan ku maqlay wararka qaar aan ku maqlay ugu soo gaaray ilaa 4 qodob ah oo la rabo inay baasgareeyaan golaha shacbigu intaan la gaarin 26-ka ama 27-ka oo ay hor imaan doonto golaha shacbiga walaashay Xaliim Miiri si ay iyaduna ula wadaagto aragtidooda. Marka intaas dhexda lagu jiro ayaa waxaa dhici doonta which actually 3 weeks ah ayaa waxaa la rabaa inay suuradda doorashada soo socota ay si fiican u soo baxdo oo la ogaado. Markii la ogaado ayaa waxaa imaan doona roolka ay leeyihiin dadka saamirida siyaasadda oo Soomaaliya waa ku sheegay lama huraan waxa ah in la helo taageerada dowlad mataqaana dowlad goboleed ee Soomaaliya particularly Puntland iyo Jubaland ee maamul goboleedyada waa muhiim gaar ahaan maamulada oo xoog leh sida Puntland iyo Jubaland dhammaan waa muhiim Galmudug waa muhiim Hirshabeelle waa muhiim Koonfur Galbeed waa muhiim si siman xagga siyaasadda iyo baawarkana waa ka siman yihiin waxaan ka wadaa macnaha Galmudug iyo Jubaland iyo Puntland waxaan u soo qaatay maadaama ay joojiyeen la shaqeynta ee gudiga doorashooyinka madaxa bannaan waa in loo helo dib loo helo kalsoonidooda si kale haddii loo dhigo doorashada noocay doonta labada noocba hadday noqoto midii la dhahay waa doorashada tooska ah oo hal qof iyo hal cod ah iyo hadday noqoto for midii kaleeto dadbaneed oo aanan jeclayn si kastaba ha noqoto waa in la helaa heshiis siyaasadeed iyo golo loo dhan yahay oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka ah maamul goboleedyada xisbiyada iyo hadday jiraan dad aan laga maarmi karin oo technical expert ah sida dad aqoon u leh siyaasadda dad oo aqoon u leh qaanuunka dad oo u leh mataqaana farsamo fog xiriirinta iyo dabcan beesha caalamka oo haddii Soomaaliya attach ku ah oo marna aan looga maarmin inay qayb ka qaadato arrimahan sababtu waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed haddii ay tahay inay doorasho qabsadaan ayagay waajibkooda ahayd dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay igu ay qabsadaan iyagoo cidna aan la kaalmaysan laakiin sida aan ognahay haddana xaqiiqadu dadka Soomaaliyeed doorasho ma qabsan karaan hadda xaaladan ay ku jiraan iyagoo aan helin kaalmo iyo taageero caalamiya waxay carabtu waxay tiraahdaa tucruful ashyaa bialdaadiha waxa waxaad ku garataa waxa kasoo horjeeda marka waxaan ka bilaabaynaa doorasho dadban doorasho dadban waxay leedahay oda dhaqameed waa ixtiraama oo dhaqanka Soomaalida waa ixtiraama laakiin waaqicu wuxuuna baray oda dhaqameedyadu inaanay soo xulin xildhibaano fiican wixii ka dhexeeya anigu ma sheegayo xildhibaanada aan fiicnayna ma doortaan hoggaan fiican haddaan la dooran hoggaan fiican dowlad fiican la dhisi ma dowlad fiican haddaan la dhisina sababtii loogu talagalay in loo dhiso dowladnimada ayaan fulin waa maxay dowlad la iskama dhisay dowladda waxaa loo dhisaa inay u adeegto dadka iskale dowladda marka waa aragnay oday dhaqameed iyo xildhibaankiisi iyo hoggaankoodii iyo dowladdii ay dhiseen inaynan kari karin ama aysan diyaar u ahayn inay u adeegaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo tusaale ahaan waxa ugu horreeya oo dowlad loogu talagalay inay qabato at the beginning markii la sameynayo dowlad qofka muwaadinka ah kasoo qaad Soomaaliya oo kale inay dowladdaasu ay ilaaliso nafsadiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa markaan Soomaaliya leenahay uma jeedo Muqdisho uma jeedo Banaadir waxaan u jeedaa Loowi Cadde ilaa Dhoobley su'aal Soomaaliya ma ka dhisan tahay dowlad ilaalin karta sharafta iyo maalka iyo nolosha qofka Soomaaliga ee jooga Loowi Cadde qofka Soomaaliga ee jooga Qardho qofka Soomaaliga ee jooga Baardheere qofka Soomaaliga ee jooga Raskaboon qofka Soomaaliga ee jooga Muqdisho maya waay okay hadday saas tahay dadka Soomaaliyeed markaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan u jeedaa dadka wax garta waxaa laga rabaa inay dhisaan dowlad qabata shaqadii loogu talagalay inay qabato dowlad waa mahadsan yahay ama waa mahadsan tahay dowladda Jabuuti waxay noo soo dhistay dowladdii Carta Kenya waa diriskeena waa mahadsan yihiin waxay noo soo dhiseen dowladdii Imbagaati Jabuuti mar labaad mahadsan tahay dowladdii waxay noo soo dhistay Spiceiga
muqdisho waxaa lagu dhisay ila laba doorashan ku galnay wax alla wixii la soo dhisaayo 20 ka sanadood ee dawladda ahay anagoo aan cidna wax u dhimay mid kamid dawladahaasi ma qaban sababti loogu ba wixii reason key loogu baahday in la dhiso dawlad ma aysan qaban oo ah ilaalinta nafta iyo maalka iyo karaamada bini'aadamiga su'aal haddana dadka Soomaaliyeed ma waxaan ku jiraynaa si joogto ah dhisida dawlad aan qabanin shaqadii loogu talagalay inay qabato dawlad mise waxaan dhisaynaa dawlad qaba karta shaqadii loogu talagalay inay qabato dawlad 4.5 oday dhaqameed waa soo tijaabinay dawladda ay dhisaayaan waa dawlad aan qaba karin shaqadii loogu talagalay inay qabato dawlad waxaan rajay ka qabnaa marka in loo gudbo dawlad marka hore oo la aasaasay xildhibaanka aanu laaluush qaadan dadka Soomaalida ay doorteen aragti iyo nasaax ay ku doorteen xildhibaano ama golo shacbi oo moral leh oo dadka Soomaalida taageera ka haysta xildhibaanadaas oo moral principle leh oo damiirkoodu u fiican yahay oo ayna gacantoodu ayna taagnay inay noo dooraan hoggaan fiican hoggaankaas fiican inuu ka shaqeeyo dhisid dawlad shaqeysa oo bilowda meelmarinta baahida muwaadinka oo abuurta kalsooni ummadeed dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in aan golaha shacbiga ee hadda jira aan kalsooni lagu qabin ma jirto cid samaysay cilmi baaris oo sax ah laakiin marka dadka la sheekaysatid public opinionka ama public moodka dadka Soomaaliyeed ma qabaan kalsooni ah in golaha shacbigu ay ka shaqeeyaan maslaxadda qaranka sabab markii ay iimaanayeen oo ay xildhibaano noqonayeen waxaa la leeyahay kuraasta waa soo iibsadeen markii ay soo iibsadeen lacag ayaa ka baxday meesha waxay u joogaan inay lacag soo ceshadaan sidaas markaan leeyahay macnaheedu maaha boqolkiiba boqol maaha ma rabo inaan meel uga dhaco xildhibaanada qaranka qaar badan oo kamida oo aniga aan aqaano ayaa sharaf iyo karaamo leh oo moral leh laakiin qaar badan oo kamida waxay u yihiin xildhibaan ay u yihiin just for business for their own business ayaga bisa isu adeegaya taasa waxay keentay marka inayna ka shaqeyn karin maslaxadii iyo dantii qaranka Soomaaliyeed oo ay noqdaan dad u isticmaalaya awooddii dowladnimada dantooda gaarka ah arrin kala jirto oo dadka Soomaali ah raba inay hoostooga xariiqo haddaad maqashid dowlad waa hay-adda sharci dejinta ama golaha shacbiga madaxweynaha ma aha ra-iisul wasaaraha ma aha golaha wasiirada ma aha jananada ma aha safiirada ma aha markasta oo ay golaha shacbiga ay ku jiraan dad daacadka ah inay ku shaqeeyaan sareenta sharciga iyo dastuurka waddankaasi waxaa ka dhismaya dowlad markasta oo ay golaha shacbiga ku bataan dad aan ka shaqeynayn sareenta dastuurka iyo sharciga ee dantooda ka shaqeynaya waddankaasi wuxuu u dhacaa hoos u dhaca tusaale ahaan Soomaaliya 4 bishii Abriil iyo 9 bishii Abriil xarunta golaha shacbiga ayaa hay-adda fulinta ee Soomaaliya xuquuq ku qabsatay kadibna guddoomiyihii golaha shacbiga ayaa shacbiga Soomaali soo ristaagay markaasuu wuxuu dhahay waa la isxoogay marka hay-addan golaha shacbiga in la isxoogo waxaa ogolaada ma aha fiiri waxaa la rabaa in la ogaado in golaha shacbiga la xoogo ninka ciidamada soo kaxaystay dhammaan taliyaasha ciidamada kii militariga kii booliska kii asluubta kii nabad sugidda maalintaas baarlamaanka dhex taagnaayay si ay golaha shacbiga u xoogaan laakiin golaha shacbiga nimankaasu ma xoogin ee golaha shacbiga waxaa xoogay qaar iyaga ka mid a ayaa waxay rabeen in la xoogo marka kuwaasaa waxay dhaawaceen
sharafti iyo karaamadii golaha shacabiga iyo qaranimada Soomaaliya iyo dowladiska Soomaaliya maxay sida u sameeyeen markay golaha shacabiga soo galaayeen kuwaas ayay waxay ahayd inina soo gelin oo dad saas aan noloon soo gelin golaha shacabiga arinkaas waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliya inay si fiican u fahmeen marka 4.5 wuxuu xambaarsan yahay xil dibanada noocaas oo ayagu isxoogay oo ayagu isu jilba isu dhigay nin ay ayagu ay doorteen si uu awooda qarnimada si qaldan ugu isticmaalo dhibaatada maanta taagaraana ka dhalata marka 4.5 fool xubada soo leh the opposite waxa ah qof iyo cod laakiin dhibaato kale Soomaaliya ka jirta haddana waxaan iidan siyaasadda waxaa jirta laba iskuul iskuul waxaa la dhahaa what is and what ought to be sida fiican oo habboonaa lahayd iyo sida lama huraanka sida fiican waxay ahaan lahayd in dalka Soomaaliya nabad yahay dalka Soomaaliya markaan leeyahay waxaan u jeedaa in kuluud iyo qoy galbeed Soomaaliya u jeeda in qof sanduuq meel la dhigo dadka Soomaaliya ay kala doortaan 3-4 nin laakiin hadda lama dhigi karo marka waxaa la rabaa marka doorashadan soo socota waa inay noqotaa doorasho lagu yareynayo laaluushka haddii laaluushka la yareeyo waxaa soo baxaya xil dhibaan fiican isla markaasna deegaanada iyo dadka aan looga maarmin haddana lala macaamilo marka almost waa iska 50-50 inkastoo dadka qaar ay leeyihiin saa loo jamciyaha labada laakiin carabtu waxay tiraahdaa maa laa yutra kulluhu laa yutra kulluhu wixii aan dhammaan la qaban karin dhammaan lagama tago